dalka yaga iyo deegaankayaga iyo masiirka yaga hargaysa looga talin maayo dalkan dhulbahante annagaa iska leh annagaa leh isaaqnalalama laha nimaan nimaan annaga ahaynna ka talin maayo habaryoolisoo haddeer laba gumeeyey oo isaaqnimo lagu gumeeyey hadday tihaahdo war inta kale inoo daayana waa ka reebanaynaa habar awal isma dhaqaanno waa isbaranaynaa waa isbaranaynaa habar awal meesha reer isxisaaq wax wanaagsan baynu ka maqlayna waa walaalahayo dhulbahante waa deriskayo waakan dhibaato lama rabno waxaan wax xun ahaynna kama aragno waxaan wax xun ahayn oo dhulkiinnaanu leenahay oo ma tashan karaysaan oo masiirkiinna gacantayadu ku jira waxaan ahayna kama aragno marka waxaannu leenahay iswaafajiya hadalkiinna iyo ficilkiinna in ka badan afar asbuuc oo dibadbaxyo xooggan ay ka socdeen magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka sool kaasi oo looga soo horjeeday maamulka somalilan oo tacadiyooyinka geysanaya shan iyo tobankii saneee ugu dambeeyey ay xukuma hayeen deegaanada gobollada a c c waxgaradka aqoon-yahanka gobollada a c c-na ay shirar goosgoosa ka yeelanayeen sida laga yeelayo dibadbaxyadani iyo rabitaanka shacabka ayaa waxaa la sugaayey garaadka guud ee beelaha dhulbaante kaasi oo laga sugayey masiirka iyo go'aanka uu go'aamin doono kacdoonka shacab iyo rabitaankooda ay ku doonayaan in gabi ahaanba ay ka go'aan maamulka somalilan isla markaana loogu dhawaaqo maamul madax bannaan oo iyagoo ay madaxweyne iyo ku-xigeenba ka yihiin garaad jaamac garaad cali oo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka sool isla markaana ahaa goobihii ay dibadbaxyadu ka bilowdeen tacdiyoodii iyo kaxoogganna ay ka geysteen ciidamada somalilan ayaa sheegay in aysan maamul dambe hoos fadhinaynin waxa uuna u sheegay shacab weynihii iskugu soo baxay magaalada laasacaanood in ay iyagu madaxweyne iyo ku-xigeenba ay ka noqonayaan deegaanadooda isla markaana uu garab taagan yahay rabitaanka shacabka odayaasha dhaqanka iyo weliba beelaha dhulbaante masiirkooda ku aadan ee ay ku doonayaan inay noqdaan maamul goboleed madax banaan oo ka tirsan dowladda federaalke soomaaliya garaedka ayaa dhinaca kale xusay in soomaali weyn aan la kala goynaynin ayna raalli ka ahayn isla markaana uu garab taagan yahay rabitaanka shacabka oo ah midnimada soomaaliyeed iyo inay weliba ka go'aan maamulka somalilan oo ay ka tabanayaan tacadiyooyin shan iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey inay ka geysteen deegaanadooda garaadka ayaa dhinaca kale waxaa uu u dhaartay beesha isaaq oo uu sheegay inaysan ka xoog badnayn isla markaana aan looga hadhi doonin tacadiyooyinka ay geysteen maleeshiyaadkooda uu soo amray madaxweyne muuse biixi maamulka somalilan ayaana qarka u saaran burbur iyadoo beelaha qaarkood ay iyagana ku dhawaaqeen in ay hoostegi doonaan dowladda federaalka magaalada borame oo ah magaalo -ma istraatijia ayaana marar badan looga dhawaaqay calanka buluugga inay shacabku qaadan doonaan iyadoo maamulka somalilanna ay ku cadaadinayaan shacabka inay ciqaab kala kulmi doonaan madaxweyne muuse biixi ayaana fashilkii ugu dambeeyey dhex taagan isagoon waxba gacan ku haynin shacabkii muddada badan la dhoodhoobahayey ee la isku keenayna ay gacantiisa ka baxeen qodobadaasi e kuwo kalo faahfaasanaya daawadel warkeenna kaga bogan doontaan waxaana istuuriya igula sugan saaxiibkay wacane soo indhaneeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee gobollada a c cnoaad baad umaadsantahay aynu ku bilownay xaalada magaalada laascaanood iyo weliba gobolada sc maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ayay qabsatay shacabku waa israaceen waxayna lulayaan calankii buluga oo gebi ahaanba shan iyo toban sana mamnuuc ka ahaa ee qaadashadiisa dad badanna waxyeelo loogu geystay iyadoo qaarna lagu toogtay waxayna hore u ogeyn arday wax ka baranaysay magaalada hargeysa borame iyo weliba laascaanood dhexdeeda in lagu toogtay kadib markii ay qaateen calanka bulugee dowlada federaalk bal maanta oo goob walba uu calankaasi ka suran yahay garaadkii guud ee beelaha dhulbaante uu ku dhawaaqay in ay yihiin staite madax bannaan oo horay uu taageeray go'aankii cali khaliif galeed allah u naxise ra-iisul wasaarihii hore ee u bixiyey khaatuma staite kadibna ay dhulbaatay dhabar jabiyeen bal maanta seey u muuqataa go'aanka garaadku uu soo saaray dibadbaxyada xoogane socda iyo weliba maamulka muuse biixi aad iy aa badmaadsantasantaago xaaladda magaalada laascaanood ayaa weji kala yeelatay iyadoo guud ahaanba gobolada acc maanta go-aankii garaadka aad looga soo dhaweeyey waxaa socda dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageersan yahay go-aankii uu ku dhawaaqay garaad jaamac garaad cali oo maanta soo gaadhay magaalada laascaanood oo ugu dambeysay shan iyo toban sano ka hor maanta garaadku wuxuu meeshaasi oga dhawaaqay go'aan mideeyey beesha dhulbaanta iyo guud ahaanba beelaha ku dhaqan gobolada acc kuwaasi oo go'aanka kama dambaysta ah laga sugayey graadka guud halkaasi waaakusugnaa isimada kala duwan ee beelha ku dhaqan goboladaa iyo guud aaanba gradka guud oomardallada midaysobedou waxau noqday in gebi ahaanba lala dagaalamo maleeshiyaadka musabiixi iyo wliba cid kasta oo damac siyaasadeed ama damac kale kaga jiro goblda waana utasaday goboladaasi dadki laaoomaraas horkacyaan garaadyada isimada iyo weliba sidoo kaleeto cuuqaasha waxgaradka iyo aqoon yahanka oo ayaga laftirkooda qaybka dhalinyarada ayaana go'aankoodii lagu raacay ahaa inaysan marla mar dambe ayn sii daba fadhiin مامور كان فريد كا اي دور يصدق السنة مركز الرادين يحر نماذا سيدو إنه كوجل درستي هاتنا بلابي عنتان كهيب الهلب كا أمضى الصوماليات وحنا الشعب كا يجرات كوم ما تيسكر عين إن دجال كنا مصبيح يولي بس سيدو كلا إذا ما دي تعدي هذا هلك كودي لغو قاضو جاب كستة يمجال كستة أو يكيس وين جبل الإسسينا لقى سارة سيدو ودق سياب بدل لانك كلا جرات كا أي باق قدري دولة فدرال كصوماليا وارنتن كجابي سي تاسيو جبيها بوكوت المامي إن دولة nootay dowlad beeleed sidoo kaletana ayagu ayyihiin dadkii keenay xornimada soomaaliya sidoo kaletna awoyadood ay ku maqan yihiin xornimadaasi maantana calankoodi bluugaha yguweligoodbaaakor uqaadi jiray haatana maantakor ayaahayyii sidoo kaletna wdowlada federaalk soomaali iyo xildhibaanada ku maala golaha shacabka iyo waliba aqalka sare u ka dalbaday in ay arintani soo fargeliyaan sidoo kaleta dhisida maamulka khaatuma isted ay u diyaar garoobaan dowladda federaalka xukuumadda raiisal wasaar xamsa cabdibarre iyo cid kasta oo markaasi ku leh markaasi in asoo farageliyaan xaalada dhisitaanka khaatuma isted ma jirto wax maamula oo markaasi ay sii dabafadhinayaan wuxuna sheegay dhanka bari oo u ku jeeday maamulka puntland ayaga laftirkooda waxa ku sheegay in faragelin ay hayaan laakiin gebi ahaanba aysan ka dhegeysanaynin faragelinta qaawan ee markaas ku hayaan khaatuma itdcd ata iyo weliba aqoon-yahan kasta oo u dhashay maamulka khaatuma staitena waa inuu ka soo qayb galo dhisitaanka iyo sidoo kale midnimada shacabka goboladaasi ku dhaqan dibadbaxyadan ka socda magaalada laasocaanood ee midaysay beelaha daga gobolada ac c ee garaadkii guud ee beelahaasi uu ku dhawaaqay inay yihiin staite ka madax banaan gobolkii ay horay daba fadhiyeen ee shan iyo tobankii sane maamulihayay ee somalilan ayaa waxay ka soo bilaabatay shakhsi si weyn looga yaqaana deegaanadaasi oo lagu toogtay magaalada laasecaanood bartamaheeda xili ay weliba dadku soo jeedaan shacabka ayaa markii hore ka tabanayey islamarkaana cabashooyin u soo jeedinayey maamulkii xukumaya halkaasi ee madaxweyne muuse biixi shacabka oo si nabdoon u dibadbaxayey isla markaana ku dibadbaxayay waddooyinka waaweyn ee magaalada laasacaanood ayayna ciidamada madaxweyne muuse biixi ay u adeegsadeen risaasta noolnool iyadoo maalintii ugu horraysayba dilay in ka badan toban qof oo shacaba maalintii labaad oo dadku ay sii wateen dibadbaxyadooda aydeyn ciidamadu waxa ay dileen in ka badan dhowr iyo toban qof iyadoo total maalmihii ugu horeysay ay ciidamadu dileen in ka badan konton qof halka dhaawucuna intaasi ka sii badnaa shacabka gobollada a c c gaar ahaan weliba magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka sool ayaana bedelay mowqafkoodii ahaa inay tabashooyinka u gudbiyaan maamulka halkaasi ka arriminayay waxa ayna la soo baxeen calanka buluugga oo gebi ahaanba ay sheegeen inaysan aqbalaynin in maamulkan uu joogo gobollada a c c madaxweyne muuse biixi ayaana fariin uu soo diray iyo weliba wefdi uu hogaaminayey wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka somalilan wasiir kaahin ayaa wuxuu soo faray in uu madtii dadkii dhammaaday uu bixinayo isla markaana uu diyaar u yahay inuu la xaaltamo tabashooyinka shacabka iyo odayaasha dhaqanka balse shacabka ayaa sheegay inaysan xaal wadagelaynin tan iyo inta ciidamada somalilan ay ku jiraan gudaha gobolada a c c waxayna dalbadeen in ciidamada madaxweyne muuse biixi ay ka baxaan gobollada a c c kadibna wixii wada hadala la iskugu soo laabto balse maamulka somalilan ayaan weli ka bixinin ciidamada oo weli aan aqbalin tabashooyinka iyo weliba codsiyada ay shacabka gobollada a c c ay u soo gudbiyeen maamulkiisa garaadka guud ee beesha dhulbaante ayaana waxaa keentay sababo la xidhiidha dibadbaxyadan sii socda rabitaanka shacabka go'aanka adag ay ku dhegan yihiin iyo madax adayga maamulka somalilan rabitaanka ay ku doonayaan inay dadka afduubtaan ayna haldoorka goboladaasi kasoo jeeda ay dilaan mar walba waxaana mar labaad su-aal ka weydiiyey maxamed wacane bal mowqafka maamulka madaxweyne muuse biixi iyo go'aanada hadda hor yaalla iyo sida ay xaaladan u wajihi karaan daadmnantago arintan ugu dambeyn waxay ku dhammaan doontaa in ciidamada maamulka somalila gebiahaanba goboladaasia cca iskaga baxaan sidoo kaleetana ma jirto wax go'aana ama wadahadala oo markaasi dhexmari kara shacabkan gadoodsan ee iyagu haatan u diyaarsan sidii maamul madax banaan oo iyagu ay leeyihiin ay gebiahaanba kusoo dhisan ln ma jirto wax wadahadala oo laga geli karo qadiyada gobolada a c c oo ah mid shacabkii lahaa iyo dadkii lahaa gebiahaanba ay go'aan midaysan ka qaateen oo ah in ayisau adaan gumaysi laga soo gudbay lixdan iyo dhowr sano ka hor xilligii soomaaliya ay xornimada qaadatay maanta ma jirto qabiil qabiil gumaysan karo ma jiro gobol gobol gumaysan karo ma jiro nidaam nidaam kaleeto gumaysan karo goboladani waa ay ku khaldaneen shan iyo toban sano ka hor markii ay hoos tageen maamulka somalilan taasi oo siyaasiyiin dana shakhsiyaad leh ay hoosgeeyeen laakiin maanta waxay go'aansadeen midnimada ummadda soomaaliyeed in aya gacantooda ku jirto inayna qayb ka noqdaan midnimada ummadda soomaaliyeed bedelkii muuse biixi ay usa cabatumi lahaayeen isla markaana la haystayaal ay u noqon lahaayeen gu'itaanka saddexdan gobol ee shacabkii deganaa ay ku dhawaaqeen in ay ka go-aan maamulka somalilan ayna noqdaan state madax banaan ayaa meesha ka saari doonto rabitaankii maamulka somalilan ay ku doonayeen inay noqdaan dowlad madax banaan madaxweyne muuse biixi ayaana keligii fadhiya madaxtooyada looga arrimiyo deegaanadiisa ee magaalada hargeysa waxaana ayn ku noqon doontaa dhabarjab weyn siyaasadiisa iyo hore u socodkiisa iyo rabitaanka uu doonayay inuu mar labaad ku guulaysto kursiga ugu sarreeya iyadoo an ogsoonahay gobollada kale ee somalilan qaar ka midana in ay doonayaan inay ku biiraan dowladda federaalk ee soomaaliya ayna ka go-aan maamulkan fadhiidka ee dhowr iyo labaatan sano ictiraafka raadinaya ee aan meella u soconin iyadoo dhanka kalena lagu eedaynayo madaxda ugu sarraysa maamulka somalilan inay yihiin hal beel oo keliya islamarkaana si cadaalada aan loo qaybsanin awoodaha sida gobolada kaleeta iyo qabiilada kale ee kasoo jeeda maamulka deegaanada somalilan dhanka kale ku dhawaaqista gobolladani ee aqoon-yahanka waxgaradka isimada iyo weliba garaadka guud ee beesha dhulmaante ay ku dhawaaqeen inay yihiin istayd madax bannaan oo ka tirsan dowlada federaalke soomaaliya ayaa waxaa go-aamin doona rabitaanka shacabkaasi in dowladda federaalku ay war ka soo saarto ayna aqoonsato iyo in ay diiddo ayaa naftirkooda iyadana qayb ka noqon doona inay noqdaan stayte madax banaan daadadeel wixii ka soo kordho wararkeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa tan iyo kulanka dambena waxaan idinka tegaynaa ammaano allah